dhacdaxan badan oo joogto u ah xoolaha lagu gowraco xarunta gowraca ee magaalada Jigjiga qof damir lehna awood uu ku daawado waa ay yar tahay. Waa in salaama akhyaar dhammaanta sharafta leh ee ku xiran jadwalkeenna. Waxaan idiin sidaa dhacdo aan la yaabay la fajacay. Qof kasta oo damiir leh oo Soomaaliya markuu arkana uu aad u la yaabayo dhacdadaasi oo ah in geel mise geela caadi ah ee hilibkiisaba maalin kastaba muxuu la quuto in marka la gowracayo loola dhaqmo hab ka baxsan diinteena Islaamka ama dhaqankeena suuban ee Soomaalida. Intaba ka baxsan kulley saan wada ognahay Soomaalida waa dad maxaa la xoolo dhaqata. Inta badanna Soomaalidu qabiil kasto ay leedahaybo waa dad mataqaanay u nasab sheegta geela. Marka geela muxuu dad Soomaalida uu ka saameyn badan yahay marka wax kale la yiraahdo. Dhacda tan intaan usoo noqday tan tun lamid ah oo iyada laftay argagaxaas leh yaa waa dhaweyd waxa ay ka dhacday gaalkacyo saan halkanba aan idin kusoo gudbinay. Taasi oo ahayd in geel intii la qabto la qalajiyo baad iyo biyo intaba intii loo diido markii dhowr beri uu joogo isbuuc ama laba isbuuc ku dhawaad oo u qalalo ee saanta ku dhegto in la qalo oo magaaladan la gado. Wakan daawanaynay culimmada iyo dadka dhanna ay ka wada hadlayeen arrintaasaan la yaabanayn tii tuka daranba idaa timid. Waxaa timid in magaalada Jigjiga sayladda xoolaha lagu qalo in ay ka dhacday arrin aada mataqaana loola fajaco looga yaabo. Taasi oo ah in dad damiir islaamnimo iyo damiir bini aadanimo min aana lahayn ay sameeyaan inay xoolaha ay qalaan haba qalaan dhibmaba lahee. Waxa ay sameynayaan neefki oo taagan iyo burus ama mataqaanaa waxaan u yaqaanan Soomaalida maxaa faaska yaa waxay kala dhacayaan madaxa halkaasaa laga dhufan ilaa neef uu dhaco. Qaarkood waxay sameynayeen lugahay ka jirayay neefki oo taagan meel lugta intay kaga bilaabaan bangad iyo seef ay ku jirayeen. Waa arrin la yaab leh dhaqanka Islaamka iyo Soomaalida midna ma ahayn. Aniga horta ahaantay isma lahayn marna markii hadda aan arkay meesha ayda aad baan uga aragaxay maxaa yeelay meelo qaar waxaa jira aad dhihi karto geela waa lagu dulmin karaa laakiin marna niyadeeda ma taalay kuma aanan haynin dhulka Soomaalida ee degto Somali State yaa mataqaanay yaa geel ku dulman yahay wallaahi marna ismaalahayn maxaa yeelay dadka Soomaalida horta way kale geel jeceshahay iyadoo geel la wada leh la wada jecel yahay iyo haddana la sii kale geel jecel yahay xoolaha. Marka halkaas iyada kulley saan ognahay geel aad u tiro badan baa mataqaanaya ku nool dadka inta badan deganna waa dad mataqaanaya geela dhaqda. Marka arxan darada intaas la eg baa halkaas geel ku haysata isma aan lahayn. Maalid waxaa arkay meel nirgooy saddex nirga oo uu jiray waxa gaari oo inankii yaraa geel la jiray uu aad mataqaana u oynay. Kulley ani ahaantay markii aan arkay aad baan u xumaaday ilaa ay ilin iga soo dhawaatay maan daawanin markaan fiiriyay waa iska daay. Maxaa yeelay dee geela waan ognahay meesha mataqaana uu Soomaali uu ka joogo Soomaalida carabta yaa uu geela jecel markii la yiraahdo adduunka sida la sheegay. Marka marna maana lahayn muxuu ahaa geel dad Soomaaliya leeyihiin deegaanka Soomaaliya joogo yaa mataqaanay dhibaato intaa la eg yaa la kulmayo marna isma aana lahayn. Waa qiso argagax leh. Hadda ka hor 2005 yaa waxaan joogay Gaarisa oo markaas wax ka baranayay waxaan ku arkay marka maalin baan aaday meesha xoolaha lagu qalo arrintan u dhow waan ku arkay laakiin markii loo fiiriyay taasa aad u yar. Waxaa la sameynayay meesha xoolaha lagu qalo ismiid baa mataqaanaya dhamariyay kadib dhiig baa lagu daadin neef waa lagu soo cayrin markii meesha uu joogo uu dhici halkii waa lagu biranayaa. Marka loo fiiriyo dhacdadan taasa mataqaanaya dhaanta inkastoo aysan fiicneyn taasa ka dhawaadeeda. Okay, aa kasoo tagna taa iyada eh diinteena Islaamka iyo dhaqankeena Soomaalinimo maxay ka qabtaa? Horta diinteena Islaamka marna kuma banaana in xoolaha arrintaas iyada mid u dhow in loo galo. Waad garanaysaan nabiga sal alla wasalam waxa uu dhihi jiray war markii aad wax qalaysaan u raaxaya waxaa laga wadaa
وحاوي مديدة بكرة الصقف يستوي انت عمال لا تكتو مديدة وقف بدن ناف وإمو هل مرة صغن تري من ناف كقلب وحاكو لما تغنى إيدانا أهل أغلين وماشي أن كجرين إيدانا ناف كو أركيو إن ما تغنى آدم إن مديدة آدم كهر صوفي سنين أما آدم ناف كره آدم كهر قلين لما أغلو دين تين إسلام كان نبي واد دي دي arinta noocan oo kale dadka sameeynaayo ilaama ah Soomaali inta badani dowlad deegaanka dadka ka ganacsada wax ka sameeya waa uraaga ama axmaara waxa soo raaca waa qormo dadka ka ganacsada ka shaqaysta xoolaha qalay wax ka sameeyo iyaga weeye marka dadkaas dad xoola arkay ma ahan dad xoola arkay ma ahan laakiin waxa loo baahan yahay dadka cunayo waxa iyaga ah xoolaha saas loo soo galayo qofka cunayo bal muxuu yahay dhici karta inuusan ogeyn laakiin maanta haddii aad ogaatay waxaa kula quman in aad joojiso gadashada hilibkaas isaga ah balse in aad qabanqaabisaan mudaaharaad lagaga soo horjeedo arrinta iyada ah maxaa yeelay wax loo dulqaadan karo ma aha damiir islaamnimo iyo mid soomaalinimo midna kuma sugno arrinta iyada ah aad baan ugu bogaadinayaa telefishinka SR TV oo deegaanka in mataqaanaya arrimaha maxaa bulshada ee waayeen dambe ee bilaabay inay soo gudbiyaan aad baan mataqaanayaan u faraxsanahay waana soo dhaweynaynaa maxaa yeelay marka hore dee TV-gaas waxaan ka baranay in wacdi uusan ka bixin oo midda kale uu gaarna uu ahaa dhaantooyinka keliya in laga soo daayo laakiin maanta in uu noqday mid mataqaanaya bulshada u dhexeeya oo dadka dhibaysnaa la soo daynayo owl waxaan arki jirnay un keliya baraara iyo barwaaqa keliya maan arki jirnay laakiin dad dhibaysan meel laga soo daynayo maana arki jirin waa duudsan jira xuquuqdooda marka maanta waxaan arkaynaa in xuquuqda xoolaha xataa la soo daynayo taa iyadana waa wax mataqaan ku bogaadinayna waxaan rajaynayaa in xafiiska xoolo dhaqatada ee dowlad deegaanka soomaalida in arrintaas iyada si deg deg ah ay wax uga qaban doonaan ee xoolaha iyadana qaab kan ka duwan in loola dhaqmo sida dadkana ay wax xalaal ah oo mataqaanay aan dhibaato la soo cadaabin ay u cunaan xoola aa arkaysa saa idin la soo cadaabayay dii kugu socon maayo hilibkiisa cuni maysid marka waxaa loo baahan yahay in wax xalaal ah oo wanaagsan bulshadan laga gado dadkan qalay ayay ka ganacsanayana wax wanaagsan oo xalaal ah oo ilaahay iyo rasuulku u baneeyey inay ka ganacsadaan kulli waa tala guud aan siinayo arrintaas iyada eh waa mid aniga aan ka xumaaday qof kasta oo soomaali oo damiir bini aadanima lehna uu ka xumaanayo weye waxaa idin leeyahay arrimahaas ceegaas iyada eh soomaalu soomaali meel ay degtaba walaalayaal iska ilaaliya xoolaha inaga iskale ilaahay baa na siiyey oo na yidhi xoolahan idinka iskale ee dhaqda ee aan sameyno qaabkii mataqaanay xoolahan diinta ayna fartay aan ula dhaqanno xoolaha wayna jecel yihiin waan jecelnahay waan dheefsannaa laakiin maxaa naga maqan dee dad waxaa nagu jira saasoo kale mataqaana xoolaha oo la dhaqmay oo xun inta iyada ee xun aan iska dhex saarno xoolaha annaga iskale intaan barnaamijkan mid la mid ah kulmino waxaan idinkaga tegaa saas nabadgelyo.